مسؤولين تدلل در نیاره دهر قرن سون یو سیام پاکا دی برامیچه ده کلا دوانه اوکو تلگلن این اکو دیری گریان ده ایر تره سومالی لان ازا مرحان تانا دن که کلا که دولی دور که دلل دو اساسان تهای اکوب این تکو رو قادی ده گراد که ده ایر تا ایا بین که حالی ها اوی سیم بلارن او دن که کلا دو ده کلا مانین کسی زبوتی شن دل نیاره اقوی هنا او وحبرش لحگلانه که هلی چامعات کمیده کو اوگو آسان اکا دیسن دل که انگریس که حال کنی وابر حد وین ایوره اس لگوده حینداب که گوده حرون تا دل دو کلا ده ای گوده هرگیسا و هید حال که حالی او بلین سی زبوتین dalinyaradan agaasimaha fulinta dawladda dhalinyarada ee qaran ee Sonyo wasiirku xigeenka waxbarashada qayb ka mid ah ururada inta badan u dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada dhalinyarada waxbarashada lacag la'aanta ay heshay ee la sii sabootinayo ay ku lamaanayeen dhalinyarada qoyahana oo hore uga soo faa'iideystay fursadaha waxbarasho ee dalka Ingiriiska ayaa halkaasii ku sugnaa waxaana intii munaasabaddu soconaysay halkaasii ku dhex martay dood xiisa badan dhalinyaradii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale dhalinyarada fursada waxbarasho helay iyaduna su'aalo dhowr ah lagu weydiinayay kuwaas oo ku qotoma sida ay ku xareysteen ilitaanka waxbarashada lacag la'aanta iyo qaabka ay u aanba bixi doonaan waxay rajaynayaan inay ka soo faa'iidaan iyagu galaya xagga baasaboorka tegideedu iyadu wax saa u sii dhib badan ma leh anigu baasaboorka Soomaaliland baan aan ku tegi doonaa insha Allah waana garanayaan inay ay qiimeynayaan systemka maxay dhahay grading systemka Soomaaliland iyo maxayday ka Uganda oo dhu degree koowaad ku sameeyay iyo ka Kenya week iyo maxayday ka Ingiriis ku xoga farqi yar baa u dhaxeeya laakiin muhiimadu waa maxay marka shahaadada la upload ad system ka gashatid markiiba grading system ka nooca aad adigu rabtid ayad gashanaysaa tusaale ahaan hadii system ka aad qaadatay yahay noocan 5 GB guu yahay sida tusaale ahaan 5 out of 3 baan keenay ama 4 aad u yahay tusaale ahaan system ka wuxuu leeyahay portal xagga hoose lagaga qorqoray wadaha ama marka la xaraysanayo waxa ku jira baa moogtahay master iyo waxaasba kuma qorna requirement uu qofku waynu degree haysto haduu qofku degree haysto waxa weeyaan shuruudii uu buuxiyey ama master haysto ama PhD haysto muhiimki waxa weeyaan ee qofka ku xidhan waa inuu muxuu ahaayahay waxa dhanka kale isla doodan dhinaca socotay isla markaana qayb ka mid ah su'aalo dhowr ah ay ku weydiinayna qoyahanku dhalinyaradii goobta ku sugnayd isla dhalinyaradii fursadan hore uga soo faa'iiday kuwaas oo dhankooda si guud dhalinyarada ugu sharaxayay qaabka ugu habboon ee aqoon mugle looga kasban karo isla jaamacaddaasi su'aalo dhowr ah oo inta badan si toosa u taabanayay waxbarashada lacag la'aanta jaamacaddan sida loo xareysto iyo fursadan sida looga faa'iideysan karo ayay dhalinyaradu isku weydiinayeen hawl kale ma ka qaban kartaa dalkaasi Ingiriiska ee aad joogto dabcan haa hawlo badan baad ka qaban kartaa markay waxbarashada noqoto dee waxbarashadu waa lacag marka haddii aad awood leedahay inaad courses kala diyaariso waad samayn kartaa waxa kale oo waliba xaq u leedahay inaad ka shaqeyso dalka Ingiriiska muddadaas aad joogto 72 saacadood ayaad xaq u leedahay inaad shaqeyso tusaale ahaan professorkii iyo dadkii macallimiinta dhigay iyo nidaamkii sadarnaas ayaa ka dhigay macallimiintaadi waxaa lagu effort baa la qabanayaa maasaa madaxda Ingiriiska wasaaradda hoggaamiyeed ee meelahooda xafiisyadeeda haystay baa lagu keenay ama sadarnaas bal hoggaamiyeyaashii xisbiyadeeda koran markaan joognay waxa socda aad hodishii ahaa Brexit ayaa aad u kululaa waxaana intii doodu socotay si toos ah u xidhiidhinayay agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada ee qaran ee Sonyo Cumar Cusmaan Miigane wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland agaasimaha fulinta dalada wadada aan dowliga ahayn ee Sonsov Qoraa Chama Muuse Chama iyo xubno kale oo aqoonyahanno goobta ku sugnaa ayaa dhankooda halka ereya kooban oo waxbarashada ku aadan ka jeediyey dhanka kalena dhalinyarada ku ganayay weedha hoga tusaaleyna waa ay ku dhiirigelineen in waxbarashadooda sii labalaabaan oo xugwadaag aynu kulannahay dhalinyarada reer Soomaaliland ee ku guuleystay waxbarashada Chipping Scholarship-ka sidoo kalena aynu wareysanayno waayo aragnimadooda dhalinyaradii soo dhamaysatay inagu iskuma imaantayin bal waxaan ku keenay yaalla maxay faa'iideynoo leeyihi iskuna deemayno sababtoo ah awrba raisi codkiisu leeyahay ardigii ka horreeya dalkaysa oo waxbarasho kale sameeyay aan waxba soo saarayn ardigii ka horreeya dalkaysa oo isagii adigoo kulamido ka soo horjeesanaya waayo waxaan qaadanaynaa theoreticalka haddii aynu markaa cilmigan aan baranayno aan si barasho kale u qabanno ka faa'iideysano waxaan u gaadhaynaa in dalkeenu uu horumar gaadho dalkani wuxuu ku badbaado umadda intiisa kale kaga duwan yahay oo qaramada kale ee Afrika oo dhan kaga duwan yahay halkan wuxuu ku soo gaaray waxa uu isagu leeyahay oo iska dhixarkayay caawa tii baan ka dhexarkaa halkan tii baan ka dhexarkaa sababtoo ah tigaysaa
todoba qof baa tagay shan ka mid ah waa Soomaaliland bay ka socdaan waa hay ku timi leadership ku ma markii ugu horeysay ee sidoo kale masuuliyiinta dalada Sonyo ay soo qaban qaabiyeen kulamo kala duwan oo ugu talagalay dhiirigelinta daayarta waana qayb ka mid ah janisida inta badan daladu ay siiso daayarta guud ahaan munaasabaddu waxay ku soo dhamaatay jawi farxad ah ku dhahantahay Faisal Maxamed Aadan Faisal Fifa TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa